magaalada Garoowe maanta waxaa ka furmay shirweynaha guud ee arrimaha diinta, kaas oo ay ka qayb galeen dhammaan culimada Puntland, golaha xukuumadda Puntland oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Dani, qaar ka mid ah golaha shacabka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo shirka. Waxaa diiradda lagu saarayay nidaaminta arrimaha dugsiyada Qur'aanka Kariimka, kahortagga maandooriyaha, la dagaalanka anshaxumada ee ka socota baraha bulshada. Culimada diinta ka qayb galay shirweynaha guud oo munaasabadda ka hadlay waxay ku tilmaameen kulankii u horreeyay oo noociisa ah baahi weyna loo qabay laguna horumarin karo dugsiyada Qur'aanka iyo sidii looga hortagi lahaa maandooriyaha iyo dhaqaxumada. Culimadu waa umaradii labaad marka Ilaahay uu lahaa subxaanahu watacaala, yaa ayuha aladiina aamanu atiicu llaha waatiicu rasuul wa uli lamri minkum. Ululamrigaa culimmada waa iyagii ku fasiray alumaraa waalculamaa, waa dadka madaxda ah iyo dadka culimmada ah. Mar kale waxaa la yidhi labadaas hadday hagaagaan ummaddoo dhan waa hagaagaysa, umarada iyo culimmada. Haddii umarada iyo culimmadu ay xumaadaanna ummaddoo dhan waa xumaanaysa. Xadiis ahaan nebiga waa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin uma sugna, laakiin waa qowl macnihiisu uu sax yahay. Sidaa daraaddeed in culimmada iyo dowladdu ay dadaalaan labadoo oo ummadda islaaxeeda ay ka wada shaqeeyaan waa arrin lagama maarmaan ah. Runtii barnaamijka laynoo akhriyay hadda waa intii culimmadu masaajidda ay kaga hadlayeen oo ay lahaayeen waa waray waxa laga qabto. Intii maanta inagoo isku dhano madaxweynihii dowladda Puntland hogaaminayo in wax laga qabto, in loo soo jeensado, runtii arrin qiimo leh weeye. Hadday tahay daroogada oo hadda maraysa labo, inaan isu dhiibno daroogada iyo inaan iska qabanno sida hadda wax marayaan laysuma jeedan karo. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa bogaadiyay labada qodob ee ugu weynay looga hadlay inta kulanku socday, kuwaasoo kala ah nidaaminta iyo horumarinta dugsiyada Qur'aanka iyo la dagaalanka maandooriyaha iyo anshaxumada. Wuxuuna ku baraarujiyay wasaaradda cadaaladda iyo culimada diinkaba in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah. Waqti adag baa lagu jiraa, ducaadii ay badatay oo ay sahlanaatay oo adduunkii internetkan iyo tiknoolojiyada tani waxay aada u sahashay dadkii dad aan la joogin inay maalin walba waxbarayaan oo wacyigelinayaan si togan iyo si tabanba. Marka waxaa nalaga doonayaa waxa weeye waxa taban sidaan uga hor istaagi lahayn bulshadeenna si ka duwan sidii hore. Sidii hore waxa taban looga hor joogsan jiray waxay ahayd in waxa wanaagsan keliya loo sheego. Maanta lama celin karo, oo maxaa yeelay ducaad kaleeto waxa taban sheegaysa oo xun baa badan. Marka wacyigelin keliya uma baahna, waxay u baahan tahay wax ka qabasho. Wasaaradda diinta keliya kuma fulina, waxay u baahan tahay fulin sharci oo ay weheliyaan wasaaradaha amniga oo inay xaqiijinayaan waxaasi inay xun yihiin, inay wanaagsan yihiin wasaaradaha kaleeto ay khuseeyaan. Waxaan u daynayaa doodihiina dambe, laakiin waxaan xoogga saarayaa aasaaska tarbiyada iyo barbaarinta bulshada. Dad muslimiin aan nahay, waxaa annaga aasaasna waa diinta Islaamka. Meesha barbaarintu ka soo bilaabatana waa dugsiyada Qur'aanka. Cabdixamiin Salaad, Saab TV, Garoowe. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها